nin calo la atogayo miga ciidan warqatay waa cibaaro qabaayo balayu curufkeediyo camalkeeda iqaane wartalowculka jooja nin habeenu casheeyey cadaran hadlahayn iyo ceryamaasugu toosto inuu caafiyadiisa cabar meel la fadhiista caqligaana gelayne wartalowculka jooja carabkaa ku hadlayaana nin caleentii cadaatiyo camadaan garanayne kolkii cuura dhintaane cutuweyni idlaata liscanaanan hadhowe wartalowculka jooja labadiina nicuure isucoo biridaayo cidna waysu xignaaye xilna waysu qabnaaye colna waa isogeyne shanti caad lelahayd iyo cuuradkii habartay iyo caalifiin ma ilaawino raggii ceeriga yaalay casabaanu ahayno jaamacii calmanaaye codka noogu horeeyey rabjambaydin cayaayir caada dhaaf ku disheeno haddii aad iscuntaana idin caabudan maayo waa intaan mid la ciidmoon ka kaleeta ku ciire wartalowculka jooja intee baad cartanteeno cunkadaydin marteeno midkinii camirnaaye candha dheerta dhurwaa iyo ciddahaadu ku jiidiyo cuqdudkii ka baxdeeno cusubkii baalanbaaliyo caalantii karamaaniyo caynba soo gursateeno cambartii geldhalaysiyo adha ceegan guryaae wartalowculka jooja nin caruuriya maatiyo cali reera layaalo iscufaaya golaha oo cararaaya hadhow iyo nin colaad talinaayiyo cadistaydinka buuxe wartalowculka jooja.